السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن داودايال كسو دوادا هورك وربهنتا اس بي سي وسطو صهيد كغا يمرايا اس بي سي حرونتي دا لحاي كل هذا هاي مغالا دابو ساسو قطبتا تكون داون دو تان ورك وربهنتا اس بي سي نوحا وغواوين قار كمي داه مشرحين تجوب بلان وشيغين يسان وليك هلين قدقة دورو شوينكا وحلا تشيا وكوا دندنك دورو شوينكا wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo sheegay in dawladda Soomaaliya ay go'doon ku hayso Soomaaliland magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida oo markii ugu horeysay isbuucan laga xusay todobaadka xurriyadda ee Soomaaliya daawadayaal wararka dibaddana waxa ugu waaweyn milatariga Suudaan iyo mucaaradka oo gaaray heshiis awood qaybsi ah iyo ciidamada cad u ah General Khalifa Haftar oo sheegay inay soo rideen diyaarad ay leedahay dawladda Liibiya. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon. Goor dhow waxaa daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hase ahaatee qadaraadeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa.